الله الرحمن الرحيم. سيد عبد الرحمن ما هلك هلايا هلكنا خير وحنت ويا فيديو يرو قابن او كشي كينيا كريد بير ميد كيزا اما بورا رام تي مصر ان بورا ان روحانتي سيد لي نو شيغي ارنت ماها انت بدلنا واخ اسكول لا نو ديبا ما دد وين اخ لبرا وا واخ بينا واخ با كجيرين ان اسكول لا واخ لو ديغا معناها ان بورا ان اي سمستر بوقرد فراعينتا اسلا مركان ايغو تلا غلين ان مركاي دنتيان كد مركاي دنتان كد ميد كود لو واسو اي حسي يشي ولغيد لهيد بورا ان دمانتود هل بور حتى او كميد لا غبي هيلين ميدكي اما مامي فايغي اما ماركتي jirkii ay ka tageen boqorada faraaciinta midkoodna waligood lagama helin en sida darteed waxa la wax la noo sheego dhan waxba kaba jiraan hase yeeshee culimada sayniska ugu dhaw xaqiiqda waxay aaminsan yihiin in piramidka maaragtay ay ahay warshad tamarta samaysa ama energy plant tamartaas oo la garanayn waxa la waxay tahay waayo en buuraha korkooda piramidada korkooda waxa ka jirjiray wax la yiraahdo capstone ama dusha sare dahab baa ugu xirnaa marka waxa laga yaabaa energy transfer inuu ahaa marka waxa loo maleeynayaa inay maareeytay warshadahan ay haayeen maareeytay qalab warshada oo korontada sameeya ama waxyaalo kale oo la garanayn ee dhinaca kale waxa iska cad in maareeytay piramidka ay tan sameeyeen masaridii hore mana sameeyeen karaan technology-dana maysan haysan waayo waxa aragtay dhagax weyn oo maareeytay guri nuskiis leeg oo hadduu ilaahay ku roon yahay maareeytay ay adag tahay in dusha sare la saaro ama ugu yaraan ay qalab wiishashka maaragtay ama waxyaalahan wax lagu qaado marka guryaha dhisayo kale unbaa qaadi kara wax yar ma aha. Marka halkan waxaan ku hayaa video yar oon soo duubay, waxaan rajeynayaa maaragtay inaad daawataan. Asalaamu calaykum. Waakan waa piramidka labaad, waa ta korkeeda ku lahaa cobstone-ka ama maaragtay dhismihii hore. Waa بسم الله الرحمن الرحيم. سيد عبد الرحمن ناشن ديري ويت كمان في عيال دي وحار ربينا وحير شنو دكتور الله كان فانا سوي بوتا في ديري ويت كمان في عيال دي baan nimid dhagaxani waa granad baseka waa ama aasaaska hoose piramidka qayb ka mid ah. Laakiin saad ka aragtaan dhagaxa sare zoom in dhagaxa sare waxa weeye waa limestone waxa weeye limestone dhe waa coral stone weeye waa dhagax badda. Marka saan video hore ka daawa qaybta hore ku aragteen badna uma dhowa giisa maxay tahay dhibaatada. Marka waatan halkan ugu jira dhinacan kalena waa kan garanayd. Marka calay kulli xaasin waxaan wax dhisan lama oga waana saan video ku sheegay waa loss technology way. Halkan waxaan kaloo tusaya halkan waxa weeye waa salka piramidka waxa weeye maaragtay cobstone ka maqaya dushaan korid ka tusay. Halkan waxaad aragtaa way gubatay piramidkani dab baa galay. Halkan video zoom ku samay waxaad aragtaa halkan dab baa gubtay piramidka waa umado hore waana macnaha fircoon ka hor waa kumanaan sano arano ma aqaan intay tahay laakiin waxaa iska cad inay tahay waqti fog piramidka dhanna dhagaxyadu way gubteen dab baa ku jira. Halkan waa kan waxaan dab baa kuwada gubtay waxaa la garanayaa maanta waxay waa dunkan waa dun hore umalayn maayo dunkan bilaadanka nabi aadam calayhi salaam kasoo farcmayna dhiseen hadday dhiseenna waa dad mucshay ahayeen. Arrintani waa lost waxa weeye technology one of the lost technology weeyaan waa aaladda technology-da ee luntay waayo waxa dhisay lana yaqaan ahaanti. Marka waa kan bolfiiriya mid kale ku kalaan si doonaa waa kan. Halkan waa qaybta hoose ee piramidka weeyaan kan waa dhagax waxaan dhan waa dhagaxay gubtay saad ka aragtaan halkan dhagaxani ismarkale hadaan ku ciyo waa coral stone waa dhagax badda ku jira weeye waayo googi baad ka aragtaa waxaad aragtaan boogii ku dhacay
halkana waa kan waa qaybta hoose biirmeedka biiramidki waa kor marka waxa ay dhagaxan fiiriya waa megalite stone dhagaxa la dhahay isagana macnaha markii hore cornerstone walaa ka qabka loo dhisay waxaan mashiin baa sameeyay waxaan waxa maaragtay gudun yar iyo dubay yar lagu xoqay ma ahan waxaan waa cilmi hore oo baabay halka maaragtaa heligraph baa ku yaalay waxaan oo dhan adduunkan waa adduun isbedelay wiilana waxa ku dhacay dab baana ku gubtay saad ka aragtaan fayl baa ku jira markaas waa mahadsantiina khayrta asalaamu calaykum daawasho wanaagsan okay waxay intaan ka bixin biramidka giisa ku yaalla xaqiiqdii waa lix biramid inta badan saddex baan aragnaa okay waa kan waan tusayaa fiiriye xagga laba ku yaalla halkanna waa kan dhabarkayga maaragtay midbaa ku yaalla dhabarkayga halkanna waxaa ku yaalla saddex yaryar oo laba saddex yaryar baa ku yaalla marka isku darka guud waa lix qaybood weeyaan lix qaybood weeye fiirsada asalaamu calaykum